بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن ونعكسن داود المشاة نقل سعطان إيا ملك سعود نقل تان قادان ونقل داور سان والسير أمريكا 24 ويوتوب لنعى فيسبوك نقل داور سان إيا كالسن تيفي سيدو كلاو هذا داور سان تلفزيك عالمي SBS سيدي آن تدبات كي هرابي دين بلا قادة ما توحا قرابك كمقضى ويلن إيرا سوماليه أو أح دقة مقالة دقة دقمة الحاد مقالة من يابلس ولو يقانو عبد ورسمه inta ayna barnaamijka gelin abdu warsame xamar maanta qarax ba ka dhacay sidee inta barnaamijka gelin maxaa abdi arad baa maxsan tahay dhageysiyaasha meel kasta ay joogan waxa rabaa horta markii hore inaan u tacsiyo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dadkii maanta lagu xasuuqay magaalada Muqdisho inna lillahi wa inna raji'un wax laga naxo in maanta oo qarniga 21aad sanadka 2017 in dadkeenii wali lagu xasuuqay magaalada Muqdisho waxaan maxay ilaahay u naxariiso intii dhimatay waxaan ilaahay ka baryayaa insha Allah in inta dhaawacana uu caafimaad siiyo samri iimaanka ka siiyo ehelkooda iyo shacabweynaha iyo qoomiyadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogan wax laga naxo in maalinka saqarax waxa marka dhaco caasimadeenni la qarxiyo oo dadkeen la xasuuqo marka taas aan rabaa markii aan ku bilaabo maanta waa maalin aad iyo aad u foolxun taariikhda Soomaalida meel madow ka gashay adoo ma sante abdii ilaahay oo naxariiso dhamaan dadkii dhintay abdii waxa tahay gudoomiyaha degmada Ilhaade ee Minneapolis adoo muddadii 4 sano iyo 6 sano ma aqaan xiligahay gabagabaa lagu jiraa wiigag ba ka arumaanaya 2-3 weeks ba ka aray muddadii aad xilka soo haysay maxaad waay aragnimada ka korsatay maxaad bulshada Soomaaliyeed u qabatay maxaa lagu xusuusan karaa wad maalaysa horta ilaahay subhanahu wa ta'ala mahad leh in sanadkii 2013kii aan ku guuleysanay doorasho taariikhi ah oo ahayd markii hore oo Soomaaliya uu ku guuleysto doorasho tartan oo lagu soo baxayo qaarada Mareykanka taasoo suurtagalkeed horta Ilaahay wuu lahaa laakiin shacabweynaha Soomaaliyeed ee taageeridoodii garab istaagidoodii nagu taageereen inaan bedelnay siyaasadda magaalada Minneapolis ee Soomaalidu loo arki jiray waagii hore dadkan waxa loo arki jiray siyaasiyiinta ah dad u daneeya dana gaar ah ama dad kale u shaqeeya ama qof cadaan ah u shaqeynaya ama qof ajnabi ah u shaqeynaya ama ninba ninkaan aan wataa ama ninkaan baa rabaa in la soo baxo laakiin teena waxay ahayd in aan ku soo saarno oo la arko xuduudda siyaasadeed ee Soomaalida Mareykanka ay ku leeyihiin gaar ahaan magaalada Minneapolis ay ku leeyihiin marka taasna isbeddel weyn bay ku keentay magaalada Minneapolis waa hore dadkan waxay aaminsanaayeen inay marti ku yihiin maantana waxay yihiin lafdhabarka magaalada waa arkaysa meel qof ka soo siyaasi oo tartamaya qof Soomaali buu raadinaya inuu codka helo xaafadaha Soomaalida kusoo garaacaya dadka Soomaalida tirkoobayaan Soomaalidu waxay noqdeen cod awood leh muuqanayo 4 sano lasoo dhaafan anigu waxaan ahaa muslimka kaliya oo golaha deegaanka ka tirsan 13 qof baa golaha deegaanka magaalada Minneapolis maamulo 13 degmey matalaan waxaan ahaa muslimka kaliya oo ka tirsan waxaan ahaa madowga kaliya oo ka tirsan waana kaliya madow dhan matalaayay waliba afrikaanka soomaaliga qaxootiga african american exactly african american kii laga soo horreeyay baa matalaynay maxay ahayd afrikaanka matalaynay anigoo dalka dhamma 6 sano deganaa baan noqday gudoomiyaha degmada Ilhaad taariikhdu marka alxamdulillaah waa sharaf weyn bay ii ahayd maxay ahayd aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxii noo hirgalay laakiin anigu ma rabin inaan noqdo token qof meesha iska joogo ma sawir hoola daawado waxaan rabay inaan wax qabto baahi badan baa jirto oo dadkeena iyo shacabkeena haysto oo soo noqonayna wax qabadkaagii wax garsoon ma aha oo qof soo binaadin waa wax arkayo intii aynu taaban karayno markii aad shaqadan bilowday xafiiska dadka kula shaqeynayay ajnabi ee Mareykanka wada ah sidee ku dareemayeen adiga personal horta markii ugu horeysay ka hor intii xataa xilka aan qabno waxa la dhihi jiray way riyoonayaan oo maray karaan oo nin cadaan ah oo 12 sano meesha jooga xilka hayay kama ray karaan marka ka reynana waxaa la yiri kuwa laftigood meesha jooga wayna aan estimate gareyn waxay lahaayeen waa nasiib bay lahaayeen laakiin haddeer waa waxba la maamulaya waxba maamuli karaan ama waa wayna aan estimate gareyn wayna yasaayeen oo Soomaali wiilkood maysa arkin marka si xoogaa waxaad moodaa marmar wayna fiiri jiray aniguna horta markaan imid xilka aan la wareegay waxaan ogaa hal wax baan iska ilaali jiray dadkaaga ha eebeyn yaa abdi warsamaa waxaday xatooyo lagu qabtay abdi warsamaa qof xumeeyey abdi warsamaa qof la dagaalay abdi warsamaa la xiray waxay ahayd wax aad ugu weyn waayo soomaaliga ugu horreeya baan ahay waxaa muraayad u ahay shacabweynaha soomaaliyeed marka sabab taxadar dheer iyo shaqo badan iyo waqti badan iyo inaad dadka kasoo horreysid qof ugu horreeya xafiiska imaan qof ugu dambeeya inaad noqotay inaad waqti badan gelisid in programyadii aad rabtay inaad fulisid in la fuliyo
inaad fahamtid magaaladu siday u shaqaysaa, maamulka siduu yahay, miisaaniyadda sidee loo qoraa, maxay meeqa shaqaalaha leedahay, jidka sidee loo dhisaa, guriga si loo dayactiraa, waxaaso dhan waxay ahayd iskuulna waa ku jirnay, waxna waa maamulayn. Marka alxamdulilah, taas marka waxay ahayd waxa ugu muhiimsan ahayd dadkaaga ha ceebeen. Marnaba yeesan dhe dhib u keeni kara dadka. Waxaan rasuusta waxyaabihii waxqabadkaaga ugu horreeyay inta hadda muuqata anuu sii garan karay waxaa ka mid a markii ugu horreysay siidar waxay ahaan jirtay meelaha loo yaqaano geto amaba lamagalaay ama meelo nabadgelyadooda aanay fiicnayn oo maalin walba dhalinyaro soomaaliya lagu dili jiray ciidan boliisaad meesha dejisay howlaha siday ay kugu hirgaleen. Horta siidar waxay ka tahay waxay ka turjumaysaa horta waa kow xaafad ugu dadka badan soomaalida qaaradda Maraykanka, labana waxa weeye xaafadana waa deganahay, saddexna waxa weye siidar markaa hadda cadaan ku dhahaan marmar waxay cadaan ku dhahaan cabdi only care baa siidar, waxa kuliya jeceshay waa siidar, waxa kuliya soomaali kaliya jeceshay, horumar kaliya jeceshay, waa dadkeena ugu badan. Marka xaafaddu waxa ugu horreysa waxay ahayd oo dayactirka aan ku bilowna jidadka, jidadkeeda aad bay u halaysnaayeen oo 30 sano ma la gelin dayactir. Waxaa nasiib wanaag ahayd markii la idhaariyay January 6-da 2014 by April markii la gaaray 3 bilood gudaheed, waxaan miisaaniyadda marinay in 21 million oo dollar la geliyo dayactirka jidadka siidar ee Masaai. 21 million oo dollar. Waxaa la dayactiray jidka 4th Street oo dhan, waxaa la dayactiray jidka 15th Street oo dhan, waxaa la dayactiray ilaa iyo masaajidka Quba hortiis maxay ahayd 6th Street. Waxaa la dayactiray Cedar Avenue oo aan la shaqeynay kaashanay countiga, oo xataa median oo dadku cross gareeyaan loo sameeyey, nalalkii dhan baa la bedelay oo jidadkii oo dhan waa la iftiimiyey. Waxaa la weyneeyey sidewalka meesha dadku ku socdaan oo dadka naafada iyo dadka waayeelka aad u isticmaalaan. Horta xaafada aad isku bedeshay, ma u eko sidii waagoor u ekaa jidan, waxaa dhihi jirnay markaa tartamayno sidii waxay u egtahay Afrika, waxaa rabnay u ekaatay Amerika, ma labadii sabuur buu ahaynaa dadka tusi doona kii hore iyo kii dambe. Marka aad isku bedeshay, waxaa kaloo jirto oo dayactirka marka magaalada horta maxay samaysaa, marka ugu horreyso magaalada waxay samaysaa amnigay sugtaa, jidadka dayactirtaa, guryaha guryaynta ka warhaysaa, iyo waxyaalo kaloo yaryaraysa. Magaaladu samafal badan ma bixiso oo welfare ma bixiso, laakiin waxay maamushaa maamulka iyo budgetkeeda, miisaaniyaddu 500 million iyo bara. Marka waxaa ugu horreysa anaka waxay tahay kulaynta jidadka, labaadna waxayd amniga. Amnigana nasiib wanaag, waxaa jirtay mar 2 sano qof Soomaaliya lagu dilay magaalada Minneapolis, gaar ahaan degmada Lixaad. Waxaa jirtay marka anaku imaanayna 27 Soomaali dhalinyara oo la dilay oo waxbana laga qaban. Marka adinka hadda la wareegnay, waxaa jirtay dilal yaryar laakiin aad bay u yaraadeen. Maxaana keentay waxay ahayd inaan dadkeena dhalinyarada la maaweeliyo oo shaqooyin loo abuuro oo maxay ahayd wax tababar loo sameeyo. Waxaan ku faani karnaa oo ugu muhiimsan waxyaalaha qabanay in xarun tababar laga furay xaafada sida Riverside oo 1 million iyo bar ay ku baxday oo la dhaho opportunity centerka. Xaruntaas hadda shaqayso oo dad badan ka shaqeeyaan oo afaf badan lagu hadlo, dadka ka shaqeeya af Soomaali bay ku hadlaan, af Oromo bay ku hadlaan, Amxaali bay ku hadlaan, Carabi bay ku hadlaan, Mong bay ku hadlaan, Swahili, Spanish bay ku hadlaan, Swahili bay ku hadlaan. Marka qofku markuu yimaado afkii isagu yaqaana lagula hadlaa, maxayna xaruntaas tahay? Xarunta waxay tahay laba wax: qofkii shaqo raadinaya in shaqo in loo raadiyo oo shaqo rabo, qofkii shaqo rabo laakiin aan haysan xirfaddii uu shaqo ku helo in la tababaro oo la geeyo meesha lagu tababaro. Laakiin magacan siduu ku yimid opportunity center rajada wuxuu ku yimid markaan anagu aragnay oo aan baaritaan ku sameynay oo daraasad ku sameynay baahida dadka hayso oo ugu weyneed maxay tahay baahida dadkeen. Baahida dadkeen waxa waa shaqo la'aanta, waay shaqo la'aanta. Dadka shaqada shaqeeyana shaqo fiican oo mushaar fiican ma haystaan, kuwa aan shaqeynna waa ka badan yihiin dadka ajnabiga ee cadaanka. Marka sideen opportunity, sidee fursad, sidee rajo u dhisaa oo aan meesha u furo? Taasay ka timid, taasna waa wax xaafiiskeena ka yimid oo anagu markaan magacyo badan isku dudubinay aan idhi opportunity centerka ugu fiican in magaan lobe. waxaad waday barnaamij runtii aada u qurux badan oo diinta islaamka marka laga hadlayo taabanaya, dhaqankeena taabanaya, waalidiinteena taabanaya, kuwa yaryar taabanaya, oo ah xarun ay hablaha soomaalidu ama hooyooyinka soomaalida ay leeyihiin ay ku dabaashaan saacadda doonaan geli karaan. Hawshaas xaggeed in marsaa? Taas hadeer waxa weeye gabagabay maraysaa oo waxaa laga dhisi doonaa Philips Community Centerka, swimming pool meesha meel lagu dabaasho oo haddeer lacagteedina la bixiyey, haddeerna shaqo ku socoto oo dhammaadooda sanadkan 24-kii 11-ka meesha weyna xarunta oo moolka 24 ku dhegan oo Philips Community Center kale ayaa laga dhisayaa swimming pool cusub oo lagu dabaasho. Waxaan anagu ugu talagalnay in saacado la siiyo, maalmo la siiyo dumarka muslimiinta ah oo ayagoo ka tegeyn maxaa la dhahaa waajibaadkooda, ayagoo xataa haday rabaan waxay rabaan u labistaan, laakiin meesha rag u sii imaan oo dumar kaliya ka shaqeynayaan oo lagu tababari doono, ay ku nasan doonaan oo ciyaalka yar gabdhaha yar waqti ku qaadanayaan, waqti fiican la siin doono.
taas laftigeeda qofka psychologically maskaxda way u fiican tahay. Waxaa deganahay ogow magaalada biyaha, Minneapolis waa magaalada biyaha, waa magaalada biyo badan, biyo xareen ay leedahay, webiga Mississippiga maro. Ilmahanina ma yaqaana sida loo dabaasho, gaar ahaan gabdhaha. Marka waxaan rabnaa inaan barno gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Muslimiinta, gabdhaha oramada sida loo dabaasho. Waxaa jira magaalada Minneapolis sidaan la socono moolal ay dadka Soomaalidu ay businessy ku haystaan, laakiin aanay lahayn iyagu oo dad kale ay ku maamulaan, xitaa managementkooda ama xafiiska maamulkiisa aan qof Soomaali ku jirin, sida moolka loo yaqaano 24ka ama loo yaqaano Carmelo kale. Waxaad waday barnaamij odhanaya dadkayga lama gumaysanayo, dadkayga iyagoo majority ku ah magaalada nin kale ma gumaysanayo, mool weyn oo cusub oo aada bilaabaysay baa jira oo sanadkii labadii sano soo dhaafay baad hadlayseen, oo ka duwan kan sabriga leeyihin hadda kuwan markaad tagtid male meel curyaaminta ka baxaan, male masquulo dumarka u gaaraas waxaad arkaysaa mararka qaarkood iyadoo biisay baarkinadii lacag baa laga qaadaya. Neighborka oo dhan ama deriska oo dhan waxa weeye waa dad Soomaali, haddana dadka oo layidhaha sabri family baa wada maamula. Mool kala soo wadeen xagu idin maraya hadda cusub, maxaasa ugu talagashan ka horta intaanan ka jawaabin hawshaas, waxaan rabaa inaan Soomaalida la wadaago. Soomaalidana ogyihiin meel kastoo aan joogno dhibaataan haysato, meel kastoo aan deganahay. Xamar maanta qarax baa ka dhacay, oo waa la soo taba bishii waa maanta waa 14ka oo qarax baa ka dhacay xun. Soomaalida waa la soconaa, South Africa waa lagu xasuuqaa ganacsatadeenna, oo waxaa maqlaysa in Soomaaliya la dilay. Waxaa jirto Ingiriiskoo kale dhibaatooyin kale jiro saasoo kale, meel kastaba Soomaalida ku dhiban yihiin. Magaalada Minneapolis waxaa la dhihi karaa waxay tahay xarumaha ay Soomaalidu ugu horumarsan yihiin adduunka. Magaalo aan maamulno oo maamulkeeda ku leenahay, oo askar badan oo poliis oo dhalinyaro oo firfircoon oo askar ah, haddii maanta sergeant noqday oo saraakiil ah. Waa magaalo gobanaadka aan naqaano, anagu aan doorano, siyaasiyiinta aan doorano, xildhibaan aan ku leenahay. Marka in magaalada Minneapolis lagu guumaysto ama dhaqaalaheenna markii dhinac fiirisay bar weyn dhaqaalaheenna 200-300 ay ku jirta gacan dad aan Soomaali ahayn, haddana dadkaasna ay yihiin dad dhexdilo, u hanjabo, u cagajugleeyo, xamaar in xamaar out dhaho, waa wax xun oo aad u ayaan dara wax. Aan ixtiraam ahayn. Aan ixtiraam ahayn. Waxaa arkaysaa moolasha Carmel iyo 24ka, labada mool oo Carmel iyo 24 waxaa dhisay Soomaaliya dhistay. Dhulka waxaa lagu helay lacag la'aan oo dowladda siisay, Soomaaliyana dhistay oo maxay ahayd maxaa lacagtooda lagu dhisay. Markaasaa ayagii ixtiraam darro iyo dhibaatooyin fara badan la saaraa. Marka anigu markaan xilka la wareegay waxaan tagay 24ka oo degmadeeda ka tirsan, 24ka degmada lixaad ku tirsan yahay, Carmelna degmada tobnaad buu ka tirsan yahay. 24ka markaan tagay oo aan waxaan sameynay marka waxaan daraasad baa sameynay. Daraasada aan sameynay waxay ahayd dhibaatada shacabka 24ka ku yaallo maxay tahay. Waxaan la hadalnay maamooyinka dukaamada kuleh, masaajidka dhexdiisa waxaa ku qabanay shir, waan iskugu yeernay ganacsatadii oo dhan, waxaan dhibaatada inay haysato maxay tahay. Waxay yidhahdeen masquul la'aan, amni xumo, bahdilid, qaar xataa baqdin waraaqa soo qoraya soo gudbinaya oo meesha ka dhihi waaya. Anakana intercomkana la ka dhegaysanaya af Soomaali baa ku hadlay. Waxaan idhi waan ballanqaadaynaa inaan wax ka qabanno cabashooyinka ay noo soo gudbiseen. Xafiiska ku laabannay waxaan bilownay inaan ganaax iyo cadaadis xoog leh aan saarno nimanka moolka leh. Waxa ugu daran oo aniga dhibta igu haysay moolkaas inuusan lahayn sprinkler iyo exit plan, oo hadduu dab ka dhaco dadku meel xataa ka baxsadaandadka curyaamiinta male meel ay maraan. Waxaa jirtay maxay ahayd in liisaska xataa dadka aan la sii jirin loo cagulu jiray. Waxaa jirta nin 3,000-4,000 laga qaato biyahana kasoo daadanayaan maxay ahayd meesha, oo hadhowtina loo caga jugleyna lahay wariya haddaa hadashid liiska waa kaa qaadana ama meeshii ma rabtid miyaa. Waxaa jirta nin intuu meel yar furtay markay makhaayadda kala kacday intii loo imid kirada lagugu badinaa waayo traffic agaa batay. Marka waa ayaan dara xun wey Soomaalida haysato. Markii aan isniri haddana waxaa arkaysaa 24 markaa tagtay Soomaalidu dhan waxay ku heshiisan yihiin in musquluhu Cabdi Warsame uu sameeyey. Dadkaas meesha ku jiraan waa musquluhu Cabdi Warsame uu sameeyey bay dhahaan. Jawaabi jirtay taas waaqabatay Soomaaliya. Waxaan qabanay waxay ogyihiin marka fiir Soomaalida inuu isku dhacsan yihiin inuu moolku xun yahay oo si xun loola dhaqmo, inay u baahan yihiin oo ganacsi ka sameeyaan, in anaga intaan joognay isbeddel badan uu yimid. Taasaa marka waxay keentay markaan doorashadan ku dhawaaqnay inaan haddana mar labaad tartamayo, oo aan ku dhawaaqnay inaan rabno mool inaan dhisno Soomaalidu iska leeyihiin, in ninkii sabri ahaa oo moolashaan iska leh Baazim Sabri ninka la dhaho Falastiiniga, inuu isku dayay
in uu noocaga jugleeyo noo hanjabo dhaho xilka waa kaa tuuraya dee anugu waa u sheegay xilkan anugu diyaar baan waa xilka in laga tuuro laakiin anugu diyaar ma uhi dadkaga in la baxdilo anugu diyaar ma uhi dadkaga in la dulmiyo xilku laakiin waa ilaahay baan ku siiyo saldanada ilaahay baan bixiyo problem ma aha laakiin qofku waa inuu xaqa ku taagan yahay xaquna muxuu yahay dadkan masaakiinta ah oo anigu aan ka dhashay oo aan ka mid ahay sidee u fiirsan karaa ayagoo u hiwiyey awood siyaasadeed ayagoo i doortay in la xumeeyo macquul maaha ka dadkan ayaka i doortay dadkii albaabkii garacay orday waa soomaali waa oromo sidee marka u daawadaa soomaaliya oromo magaalada minneapolis lagu mahadilayo ma daawo karno intaas markaan ku niri ayuu wuxuu tartankii soo galay isagiyo maaratay xanaaqsan laagsita oo laagsito oo dhaaranayo oo odayaal u caga jugleynayo oo dad isku keenayo oo xataa kuwa moolka ku yidhi haddii cabdi warsame aad taageertiin moolka adin ka qaadaya anakuna ma u joojina waxaan nidhi waa inala tartay doorashadan waan caddaynay qofna kama qarin waxaan nidhi gabre waa ku taqaanay soomaaliya waa ninka soomaalida kala furfuro oo officerka tigreyga ah oo t p l fta u shaqeeyo oo soomaalida kala gato oo soomaalida u hanjabo oo marna kismaayo dad ku heshiisiiyo marna gaalkacyo ku heshiisiiyo marna taga muqdisho anaga waxaan nidhi gabri waxaan u daynaynaa farmaajo iyo dowladdiisa inay wax ka qabtaan sabrina anagaa qabanay sabri sabri iyo gabre waa isku mid sabri wuxuu bartay qabiiladii soomaalidu kale laaluusha wuxuu dhahay idinku reer hebel baatiin idinka moolkan iska leh waa inaad difaacatiin kanna waa reer hebel buu yahay oo saan bay yihiin oo xataa wuxuu isku diraa rag iyo dumar isla dhashay buu kala saaraa marka anaga waxaan dhahaynaa marka dhegayso sabri waqtigiisi waa dhammaaday sidee u adkaanaa sabrina codka sabri managa cod badno odshacabka cod managa cod badno waa ka cod badan laakiin cabdi warsame sidaad hadda hadal ka dhigtay amaba aan la soconnaba ase media ula soconno taarikhaan ula soconno record baanu haynaa waxyaabaha uu sabri sameeyey ee khaldaadka bulshadeena ka geliyey mid soomaaliya uu soo kaciyey waa sax oo xaafadda kula degan sax sidee marka ula muuqatay ninka soomaaliga in adiga dib lagugu jabiyo ama codka soomaalida lagu jabiyo keligaa maaha codka soomaalida in lagu baabiiyo oo lagu gumeeyo nin caraba waxaa la dhahaa fiidi waxaa la dhahaa waa wax waa falsafad aada loo yaqaano oo reer galbeedku isticmaali jiran oo qaybiyo xukun dadka waa la kala qaybiyaa waana la xukumaa sabri marka waxaa kusoo dhacday wuxuu sumeeyey inuu yahay gumaystihii ingiriiska oo kale oo niman aad u aqli badnaa oo dhib badnaa aha qaybiyo xukun oo qaybiyo xukun waay dadka waa la kala qaybiyaa waa laisku diraa hadhita macnaha xukumaayo dee anaku dee dad masaakiina ma nihin oo ciyaal ma nihin waqti anakana la kala qaybiyo oo la xukuma ma ku jirno tartankuna dee qofka rabu usoo geli karaa lakiin anaku waan caddayna shacabka waan u caddayna sabri baa iyo cabdi warsama tartamaytartamayo waxaana ka wadnaa maahan anaka inaan wax kale oo beenna ma ahan anigu waxaan rabaa inaan mool dhiso soomaalidu ay leeyihiin goor baad ugu talgasay moolka marka moolkaas oo radii dhulkiisa waa helnay oo 2600 min ahaha dhulka waa haysanaa waxaan haysanaa awooddii siyaasadeed oo magaalada way isku raacday waxaa noo dhiman doorashadan ka bacdi in moolkii guddi loo sameeyo oo la dayactiro oo la dhiso maxaana rabnaa inaad tusno fiiri haddii magaalada minneapolis mool laga dhisi karo soomaaliya waxaa laga dhisi karaa magaalada st paul waxaa laga dhisi karaa magaalada burnsville waxaa laga dhisi karaa st cloud waxaa laga dhisi karaa maxay ahayd rochester waxaa laga dhisi karaa meel kasta ay soomaali joogtaan because waxaa rabnaa inaad tusno war modelkan waay modelka lagu dhisi karo model dowladda iyo ganacsatadu isku keenaysa waxaa la dhahaa public private partnership kana qiibo jaban kana qiibo jaban waxaa rabnaa in dadku ay guryo ayaka yeeshaan firiya ninka ganacsatada waxaa rabnaa inuu isagu coffee shopkiisa leeyahay hadhowtin association fee yar uu bixiyo oo meesha lagu nadiifiyo waxaa rabnaa firi sheeko yar rabaa inaan kuu sheego uu sabri ka yidhi magaalada minneapolis dhexdeed markii 24-ka dadka degan oo caddaanka ah ay cabashooyin soo gudbiyaan ay dhahaan war meeshaan qashin badan baa la daadiyaa oo dad baa maxay ahayd oo amnigii bay xumeeyeen wuxuu dhahaa waa dhaqanka soomaalida soomaalida wuxuu ku dhahaa caddaanka soomaalidu dalkooda qashin meel qashin lagu aruuriy ma lahayn dasbin ma lahayn marka dhulkay ku tuuraan buu yidhi ma yaqaanaan soomaalidana wuxuu ku dhahaa war caddaankan waxay rabaan moolka inay ka qabsadaan marka labadiibu isku diri jiray aniga laakiin caddaankan waa matala soomaalina waan ahay mana ii sheegin kara dadkayga qashinka degmadaadana waad matashaa degmada war qashinka waxaan u sheegay waa adiga adaa mas-uuliyadda adaa qashinka la aruuriyo sheekada moolka soo labanaya waxaad furtay dhowaan bay ahayd sanad ka horan malan ahayd mool cusub oo la yidhaahdo jigjiga mool yes oo adiga waxqabadkaagii ka mid a oo taariikhda kugu jira ka imisay kugu qaadatay moolka inaad furtaan iyo hawsha ku dhamaysaansoo koobaya moolkaas waxaa lahaa nin la dhaho khadar aadan oo nin ganacsata soomaaliyeed oo siyaatul kasoo guuray oo rabay inuu meeshaas gato meeshan waxaa la dhihi jiray plaza verde waxaa lahaa niman
Spanish ama Mexican oo isku dagaalay oo ku heshii waayay markii dambe magaalada iib bay keentay oo magaalada wax ku lahayd. Markii iib keentay Khadar wuu nala soo xiriiray xafiiskeenna, waan la fiirinay, waxaa la hadalnay maxay saraakiisha magaalada ka shaqeeyo, waxay yidhahdeen ninkan wax kasta oo haboon uu gaaray oo wuu gada karay, wuu iibsan karaa, lacagtii wuu keensaday, wixii wuu maray, processku maray, everything is good. Markii ugu dambeysay ayaa gabar oo meesha matasho degmada sagaalaad matasho ayaa kasoo horjeesatay oo iyada culays la saaray, waxaa la yidhi meeshaan xaruntan Soomaali gacantiisa u gelin. Meesha Plaza Verde lahaan dhul ahaan waxay le-egtahay 24 waa ka weyn tahay, waa 45,000 oo square feet. Anagu Khadar waa u hiilinay, waa la legdinay, waxaa la tagnay ilaa iyo city councilka cod baan u qaaday 13 waxaan yidhi cod ha loo qaado in ninkan meesha la siiyo inaan la siin. Waxaan isku raacay 12 council member, waxaana diiday ayadii kaliya. Saasuuna ku helay Khadar meesha oo hadeerna magaci inuu ka bedelay jigjiga business u bixiyey. Waxqabadkii aad qabatay bay ka mid tahay samaha? Waxay ka mid tahay degmadeena xataa kuma taallo. Waxay ku taallaa degmada. Laakiin guddigii waxaa ka tirsanaa go-aanka ka gaarayay oo dhaqaalaha magaalada ka tirsanaa. Taas baa marka waxaa ka dhaadhiciyay kuwii kale kansulada kale inay faa'iido laheyd Khadar. Waan u baahannahay in la helo ganacsato Soomaaliyeed oo ka madax bannaan sabrids oo kale. Marka Khadar wuxuu noo ahaa tijaabadii koowaad in mall anagu aan leenahay magaalada ku yaalan karno, maantana waan leenahay jigjig business oo noo furatay. xaafada sidireed aad madaxda ka tahay eriyadeeda sakuuradku dadku way dhibi jireen barigii hore, caruurteena si la doonaa laga heli jiray, basaska meel walba iska istaagi jireen. Intii aad maamulka qabtay wax badan baa iska bedelay. Maxaad dareentay adigu markaad aragto wixii aad qabatay, maxaa ka ku muuqanaya? Waxaa ugu daran anigu horta waxaan ahay qof oo isticmaalo transportationka. Anigu waa u lugeeyaa tareenka, waxaana ka raacaa tareenka xafiiskayga ku tagaa, tareenkaan kusoo laabta xaafada marka maalin kasta waa maraa. Marka waxaa igu cajabisay maalin oo samar ahayd sanadku soo dhaafay, anoo jidka maraayo, jidka Somali Street maraayo oo Talax Avenue kasoo lugeeyay, ayaa waxaan arkay laba wiil oo askar Soomaaliya oo baabuurta istaajinayso oo niman ajnabi ah ama cadaan ama madow ah weydiinaysay maxay driver license iyo insurance code. Anigu marka waxaa guddoomiyihii degmada, waxaa maraaya jid loo Somali Street, waxaa kasoo laabtay Talax Avenue, laba nin oo Soomaaliya oo askarahana waxay istaajinaysaa dadkii. Marka isbeddel weyn baa magaalada ku yimid, sidii waagii hore oo kale manihin. Marka waxa weeye dee taas bay tahay waxa la taaga kugu sii dhiirigelinaysa inaad wax badan qabatid, inaan hawsheena wadno oo aan public housingska degmadaada ka tirsan. Dad badan baa kugu amaanay inaad wax badan ka qabatay Neapolis public housing guryahaas, dad badan oo odayaala oo waayeela hooyina degan. Maxaad si leedahay u qaba haddii xilligan dambe aad soo noqotana? Horta aan ka hadlo waxaan qabanay, waxaa jirta 3 point oo aan rabo inaad taabto dhinaca public housingka. Waxaa ku yaala degmadayda 2 guri oo waaweyn oo ku yaala xaafada la dhaho Seward oo Franklin Avenue ku yaala. Midna waxaa la dhahaa 2910 East Franklin, Starbuck labada ka dambeeya, midna waxaa la dhahaa 2515 East 9th Street. Labadaas guri waxaan gelinay $10 million ayay magaaladu gelisay, anigu waan qoray, oo 660 guri oo low income ah 30 kasii dhigaysay low income. $10 million baan siinay hay-adda common bond la dhaho, guryahaas waa dayactirnay, waa la bedelay guryihii, dadkii deganaana weli sii degan, waxayna sii deganaa doonaan 30 oo soo socda hadday noolaadaan ama ilmahooda ama dad kale oo ayaga ka lamid ah. Taas marka waxay ku tusaysaa public housingkii baa difaacnay, oo affordable housingkii baa difaacnay. Dhinaca public housingka 17 guri oo public housing ah ku yaala degmadeyda, qaar waa la dayactiray, dadkii weli waa degan. 27-28 baa ku yaala East Franklin, dadkii weli waa degan. Kuwa shaqa ku socota? Kuwa Cedar 4 waa la dayactiray, kuwa hadda shaqa ku socoto. waxaana ku qasabnay dadka deganaa in unitkooda aan laga saarin. Midda 3aad waxay tahay dadkeenna waayeelka ah markay safraan oo ay aadaan maxay ahayd Soomaaliya ama xajkii, waxay qaata waqti dheer bay ku qaadato lacag inay aruuriyaan. Qaar waxay ku qaataa 5-10 sano. Waxa weeye wadan SSI qaato, markay dalka ka maqeen SSI gooda zero bay noqotaa. Waxay 5 sano ka hor public housingnada magaalada Minneapolis kusoo sharci bay sameeyeen oo ah dadkaas markay maqan yihiin in lacagtooda income-kooda dhan oo siday u bixi jireen rentiga inay u bixiyaan. $300 baa maqan tahay, lasay $300 markay soo laabtaan $1,000 baa lagu leeyahay inay bixiyaan. Gurigiisii markaa uu xor yahay, lakiinka sharciga waa bedelay. Waxaan idhi dadkan SSI go income ma leh markay maqan yihiin, sidee marka lacagta looga qaataa? Income ma leh, $300 income ma lehen, lacagtii waa kaa baxday, waa safartay, tuulooyinkii baa tagtay, ehelkii baa lacag siisay, qofkii wuxuu soo laabanaa isagoo dad ku jiro. marka waxaan idhi sharcigaas la bedelo, waxaana laga dhigaa hadda $75 intay maqan yihiin keliya bixinayaan. taasna sanadka dambe soo dhaafay bay hirgashay. marka bishii intay maqan yihiin oo dhan $75 saddexda bilood.
wanaagsan ma sha Allah waana waxay ugu horeeyay naga codsadeen dadka dadkeena oo degan maxay public housing ka marka u tagno ay dooy cabashadaasna waa ka jawaabnay public housing ka saddex sano ugu qaadatay laakiin maanta sharciga soo laga qaaday waxa culayskaas ma saar dad badan baa ku daawanaya abdiyo television ha ka daawanay youtube ka daawanay waliba dad Soomaaliya dhalinyaro maxaad u sheegi lahayd hadda xilligii doorashada waa lagu jiraa anigu waxa u sheegi lahaa horta horta halgan dheer baa lagu jiraa halganka dheer lagu jiraa waxa weeye inaan bedelno sida anaku isku aragno iyo sida nolo arko anigu waxaan jiray 7 sano markaan ingiriiska soo guurnay soomaaliya 7 sano ka maqanay maanta af soomaali baa ku hadlay taasna waxay ahayd kartida hooyaday oo aad nolo halgantay in aan ka faanin dadkeen anigu waxaan doortay inaan dego sida Riverside afarteeda cunug saddexda gabdhood iyo wiilkayga waxa ku koriya sida Riverside dadkayga baa la degay mar waxaa ku tukadaa masaajidda Quba mar waxaa ku tukadaa Daarul Hijra mar waxaa ku tukadaa Shaafici mar roo da ku tukadaa anigu waa ku faanaa diinta Islaamka waana ku faanaa Soomaalinimada waxaan ognahay magaalada Minneapolis anigu hadeer waxaan u tartamay mar labaad waan ugu haboonahay dadka ina tartamay waxa weey anigu wiiligii horta wax kale maan u tartamay Soomaali weey qana Cabdi Warsan wax kale ma u tartami doono anigu waxaan rabaa in magaalada Minneapolis aan raadka Soomaalida ku reebno inta sanaan joognay waxaan sameynay Somali Street Oroma Street Kalah Avenue Jigjiga Business Center waxaan mataanaynay magaalada Soomaali iyo Soomaali waxaan sameynay Soomaalidi dhaqankooda kooda luuli ayaa maanta lagu dabaal degaa magaalada Minneapolis calanka Soomaaliya lagu iftiimiyay 35W maalinta Islaamka oo labada ciid hadeer magaalada Minneapolis ma laga shaqeeyo dhexdeeda waniga hadeer maalinta ciid ofar ah oo dadka cadaanka xataa of ila yihiin waxa la og yahay in maalin weyn noo tahay laba waxa rabaa inaan sameeyo horta oo aan u ballan qaada shacabka Soomaaliyeed afarta sano soo socoto horta anigu moolkaas insha Allah haduu ilaahay idmo waan dhisi doonaa ya waan dhisi doonaa oo hadda moolka waa u jeedaa dad badan baa aad u kacsan way rabaan oo hadda cadaanka waxa u sheegaa ajnabiga ilaashay waxa dhahaa war haddii aan dhisno shan mool waa buuxsanaya oo waa weyn oo ka weyn kara meel 24 anagu moolka horta waan dhisi doonaa insha Allah waxaan rabnaa inaan magaalada Minneapolis Soomaali aan lagu guumaysan cadaana ku guumaysan Soomaalina ayagu isku guumaysan oo magaalada dadkeena xor ku yihiin waxaan rabnaa inaan ka baxno kira bixinimada waan guriga gadanno waana ku xarumeyna ganacsigana leenahay guryahan deganahana leenahay ilmahaynu ku soo kacaan meel ay ku ileeyihiin waxaan kaloo rabaa hadduu ilaahay idmo in aan ku dadaalo in labada ciid laga dhigo maalmo fasax ah magaalada Minneapolis magaalada dhan magaalada dhan taas markaa hadeer wili ma ogi sida uu noqon doonto ilaah baa laakiin hadafkaygu wuxuu yahay inaan tago maxay ahayd magaalada Minneapolis tago countiga tago state kana tago oo aan dhaana dhageysto Christmas off baanahay Thanksgiving off baanahay labada maalmood oo yaryar oo anaka nagu weyn oo ilmaheena rabna inaan mall America geyno oo ganacsi badan idin geli doono mar uu noogu daara samaxo taas laftigeedu waxay tahay waxyaalaha anigu aan rabo inaan hirgeliyo afar sano soo socoto waxa kaloo rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego horta waa ku mahadsan yihiin taageerada ay taageereen Soomaali sida aan ii taageertay farmaajo mise u taageereen soo ii taageertay xilligaas xilligi ka duwan buu ahaa xilliga haa waqtiga ay geliyeen ka duwan buu ahaa haa waqtiga ay geliyeen mayse qof kale mayse geli aniguna waxay timaa ila cadaadeen waxa weeye inaan xasuusanahay xawooda iyo waqtiga ay ninkii shaqada gashay iyo shaqadana gashay waxaan rabnaa inaan la bijibaarayno fiiri haddeer haddaan ku soo laabtay xilkan awooddeydu waxay tahay 10 jeer ka badan maanta awood aan lahayn xataa kuwa magaalada joogta oo ninka meel u socdo ma leh marka ha loo fuliyo waxyaalaha u baahan yahay anagu haddeer waxaan go'aansanay inaan noqon dad la leeyahay oo la meel iska geyn karo aniga kooxna ma i wadato laakiin dad shaqaysta oo muuqda yes anagu waxaan rabnaa in magaalada Minneapolis inay magaaladu aqoonsato fiiriya magaalada inay aqoonsato waxyaalaha aan kusoo kordhinay meel kastana waan ka sheegaa sida Riverside waxaa bedelay waa Soomaalida Lake Street waxaa bedelay waa Soomaalida iyo Oromada Franklin waxaa bedelay waa Soomaalida iyo Oromada annagu meesha soo degno amnigeeda waa sugnaa mana la siiyo credit abdi aan kula kaftamo afka Oromada muxuu hadlaa wax yar ma ku hadlaa laakiin inta saa rabay wali ma dhexgelay waa ma walax galay xakam iyo nagaad community fiican baad ku leedahay oo inta badan taageeraysaa dadkayga oo dadkaaga anigu dad Soomaali ay gula dagaalay jidka Oromo Street maxaa ugu baxaysa ay gula dagaalay oo yiri ha abdiyo Oromada maxaa jidka ugu baxaysa waxaan iri Oromada xaq bay ugu leeyihiin waayo way codayeen way hiiliyeen degmadan aniguna waa inaan u hiiliyaa marka hataa tartami jirnay oo haddana aan tartamno waxaan dhahnaa East African candidate baa
أنا وحرا بينا مسؤول أنا مسؤول سومالي كلمة ويه وحنا وهاي سومالي أورمو أمحار تجري إريتريان محه نمك حرر دجن نمك دجن محل ده محه درد نمك دجن محل ده جيجا نمك دجن محل ده أرسي نمك دجن نازاريت نمك دجن أيه كده ما مسؤولنا أنا مسؤول مريكان بارا أورمو ده نوادد كيجي سريع وكتاع سومالي ده ميدل بافيري سومالي قبيلة لنا ولا سؤال أبدأ روج قال إن أنا وقت يبضن أو دمبا أم برامج يبضن كاسم إنه دوكيومنتري. ماذا ماذا هيدي شخصي هو رئيس سومالي أو إلكتيد أو دولة مريكرا. هذا ولي بلحسنة شو قوتك. برامج كان كاسم إنه واحد ترى هذا دلنيرو هذا هو قوته يتهي. خلاص كان يدوب راضي. أو عبد ورسم هو حلك سوق قبته أنا واسكودي. قار كود حلك أي قبته بعد. رجع دور بيسكوتشرا. كل أنا هذا عرسه. تتكا marka iyagana eegtid wadada aad u furtay shalay waxa la oran jiray in nin ajnabi aan albaabka u garaacina laakiin ma tahay albaabka la garaacay bal taageeyay dadka marka aad aragtid iyada lafteeda dareenkaaga shakhsiyadeed muxuu dareemaa oo dhaqaad ka tagaysa ma aad baa ugu faraxsanahay marka jidka maro oo aan arko tabeelooyin wiil Soomaali u tartamayo park board kuwa u tartamayo state ka kuwa u tartamayo school board ka markaan aragno nin Soomaali ah oo antaga 224 Minneapolis u tartamay Canada oo hadal wasiir ka noqday iyo markaan aragno hadda Soomaalida adduunka dhan bay dhirigelis North America dhan Ingiriiska aan ka imid markaan tago London waxa la sidee u dhacday sidee u sameeyay sidee u gaashay Minneapolis waxa laga fiicantay Columbus markaan tago waxa la Minneapolis waxa laga fiicantay ana meelka Soomaalida laga soo Minneapolis mid ka fiicnay laakiin wada dadaalay idinkuna Columbus wada dadaali kartay waxaanu hortay Toronto way noqday waxa la London waxa noqdona waxa jirto isbeddel ba Soomaalida ku jiro adduunka Soomaalida adduunka soo kacay Soomaalida on the rise waxaan rabnaa taas aniga waxa kamid ah kaliya nasiib wanaag aniga waxa ku sheegay Cabdiaro markaan ogaa inaan guuleysanay ma taqaan doorashada 2012 kii ahayd waxay ahayd 2012 ka samarka aniga waxa ku kormeel Iceland la dhaho waxa jiray yar Soomaaliya oo London oo dhan boqoradda Ingiriiska Edinburgh ay daawanayeen Olympic-ka oo ordayay oo la dhaho Maxamed Faarax Mo Faarax wuxuu ahaa product sida anigu kale London ah markaan arkay Mo Faarax oo gold medal raayay waxaan idin walaal aniguna waanta wax ray karaa taa doorashada oo adduunka isbeddel baa jira isbeddel baa socda marka isbeddelkaas baa laakiin abdi marka taariikhda Soomaalida la eego hadda waxaad shakhsiga ugu horeeyay ee xil muhiim ah ka qabta dunida wasiirka Soomaaliya sax ama Yurub kan qotaa North America kan qotaa haddana waxaadna wali waan nahay dadka ugu xilalka ugu shakhsiyan adigu waxaad qofkii taariikhda u galay Soomaaliya sax ama taariikhda America ka ba sax saashay gudub mise ku weydiinayo waqtiga aad faraaqada leedahay maxaa qabataa anigu ilmahayga korsadaa inta waqtiga family-gayga waqti badan galiya buugaag baan akhristaa waxaan jeclaa documentaries-ka iyo taariikhda adduunka haddii waxaan rabaa inaan qoro buug yar oo essay yar oo Ahmed Gurey taariikhdiisa Imaam Ahmed Ibrahim Al-Ghazi marka taariikhda akhriyaa doonaysa inaan dib u soo waxaan rabaa inaan qoro inoo essay yar oo ka hadlayso muhiimadda uu Ahmed Gurey lahaa taariikhda Soomaaliyeed iyo sidoo kun iyo shan boqol sano ka hor siduu u xoreeyay shacabka Soomaaliyeed sidaan u noqonay dal waxay ka timid Ahmed Gurey waxaa kaloo anigu heerogeyga ah Aadan Cabdulla Cusmaan oo ah madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya oo ah ninkii ugu horreeyay taariikhda Afrikaanka oo tii xil laga raayay ka tagay niman carab ay weydiiyey Al Jazeera intay wareysay waxay dhahdeen Soomaalidiina maxay ahayd maxaa adduunka barteen markaas ay Soomaalidu waxa adduunka barnay in nin Soomaali intuu doorasho laga raayay uu ka tago wili waa la anahay nin masaariya nin qadariya ama nin sacuudiya intuu xil ka tago iska tago Aadan Cabdulla wuxuu sameeyey 1967 kaliya iska tagay iska tagay retire taas raganimo ahayd wadadii ugu horreysay wadooyinka aad samaysay waxaa ka mid ahayd Taleex Somali Street Oromo Street iyo mid aad ilowday haddaan kuu sheegayo Xuseen Samatar oo Briska isku xidhaya downtownka iyo Hafta Siid ani ma ilaabin because wili ma dhammaystirno waxaan ku hadlayay kuwii dhammaystirnay intii horumar intii soo socoto qabyada ah uu ku jiraa Xuseen Samatar Xuseen Samatarna wuxuu ilaahay u naxariisto ninkii anigu raadka noo sameeyay qofka safiri anigu ma alifin waxaan asaga raadkiisa baa raacay taas ma ku mahadsan kuwa kalena raacayaan kuwa kalena keenay raacayaan waqtiga raacan waxa gaag waxaan ku siinayaa 30 second oo aad dadka u sheegaysid waxa ku dooranayo 30 second ana waxay ugu dooranaysiin inaad ogtihiin horta inaan Soomaalida u heelinayo sidaan ugu heeliyay wiilka police officer ka waagi dhaweyd gabadha dilay oo dadka dhan ka aamuseen ee soo riiraday waxaan ku heelinayaa idinku og inaan anigu aan li gada karin oo aan li hajabi karin oo li cago juglay karin doorashadan horta sabri iyo xulafadiisa waan ka adkaanayna insha Allah
codkiina ku soo bixi doontiin magaalada Minneapolis 7 November hadduu Ilaahay idmo idinkoo qab weyn baa ku socod doontiin magaaladan marka taas weeye mid aan rabo inaan igu dooratiin waana mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh barnaamijka codka shacabka oo maanta ku wareysanaynay gudoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis Cabdi Warsame oo 4 sano oo hore aada soo shaqeeyey 4 sano dambena rabaa inuu shaqeeyo codkaaga si Cabdi Warsame toddobaadyada soo socda oo dhan barnaamijka waxaad ku qaadan doonaa waa kuma Cabdi Warsame muxuu qabtay muxuu qaban doonaa hadduu noolaado aad baad mahadsantahay Cabdi Warsame.